isku duugaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee gobolka Bakool ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey roobabka sanadkan gobolka Kada, kuwaasi oo shacabka qaar ay ku tacbadeen beeraha. Isku duugaha ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka qaar ee barakac ku ah deegaanada kale ee gobolada dalka, kuwaasi oo u sheegay in loogu baahan yahay inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda wax soo saarkana ay kordhiyaan. Ayan faraane oo dowladda koonfur galbeed, maamul gobolka dadka koonfur galbeed ilaa federaalka, may waa beero dad yoo abaara gali saniyaag afar sano waa mataabana wali hoogob sidaan may aragow makiinada cagaftahayti mahay sidaan ani beerogii oo makiinadooda ku madiana tabay bay dhowseedii lama makiina wasaaradda beero yaala anseedii maare gobolka Bakool toohay siyooy toohay soo erisay onka jeesinoo marka mayli erayti aanu yahay ma insuur galna wasiirka is aragnay agaasimaha is aragnay koonfur galbeed waan insuur galay ma leh maas may ku rajiyay rajiga ka weynya ka rajiyane anti makiinadooda leenishana makiinoyinkaas leenishana may waa hadalka beero ma taabano ku bariyeen hunguro oo ilaa maalin joog ay leen roorohay afar sano beer may taabana ani beerogii bari agaftaas ii walaasi alaabtas kale leenshaana ani beeray ka tacbadaan beeray galadaan taas hortiya aan fare koonfur galbeed wasiirka wagaasimaha kulli ilaa federaalka taas aan fare dowlad ani aan igeysid beeraleyda may ku codsadaan in sheegane waldado kargdado may leh karkaa dhumiye waldad bani aadan gaali mudulaha ku tuugay laha kugu gaadi walmaneegnagadaayaan hortana walmaneegnaayna ma kanoolayn ilaahay waa baad dhab kan ridiya ta waya dheembasay atabo wala kaalmo lagu helo hay beero walahay ku gobaday beero walahay ku gobaday beero hayn jeesaday balan hoob dhamaad bilisa dahad ilaahay amarshay mataaw iyo ani maawnada san soo toosan mataaw iyo hayn bakas beero jo walka bayan la reesa warba lagu qaaday waa bay arag hay beero hay gobaday beero ilaahay roob kale tii waraab hay waraab hay gobaday tii kale tacfadaas hay taaboy. Gobolka Bakool ayaa ka mid ah gobollada ay ka dhaceen abaaraha xoogan oo ay saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo, waxaana shacabka qaar ay ka barakaceen deegaano qaar oo ka tirsan gobolka. Cabdiqani Cali Kuwaalitii, Radio iyo Telefishinka City. Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmola'aanta ragga iyo dumarka, alla ayaa owlaadda bixiya ee hamyirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteena Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.